kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo aad kala socotaan Hagan Media qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Ahmed Madobe oo dib u qaatay go'aanadiisii adka iyo Villa Soomaaliya oo qoys xoogan ka muujinaysa qabsashada deegaanada Jubaland madaxweyne lafta gareen oo hanjabaad ugu cusleed u diray dhammaan odayaasha dhaqanka maamulkiisa maxaad kala socotaa daawada qaabka ay shabaab kula macaamilaan dadka diida inay bixiyaan cashuurtooda xog gaar ah ayaan idinkaga haynaa madaxweyne Muuse Biixi oo god dheer ku riday hankii Soomaaliland iyo ictiraafkii xilli uu fariin qaldan u diray beesha caalamka iyo Faransiiska oo wajahaya xaaladihii ugu xumaa oo cabsi ah kadib weeraro isdaba joog ah oo lagu qaaday muwaadiniin u dhashay dalkaasi fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofku ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino waa habeennimo Jimca taariikhduna ay ku beegan tahay 30 bisha Oktoobar 2020 warkii oo dhan aynu ku horeynay Villa Soomaaliya ayaa u muuqata inay ku hungowday saansaan maalmihii ugu dambeeyey ay waday oo la xiriiray in deegaano ka tirsan Jubaland ay gacanta ku dhigaan ciidanka xoogga dalka xilli khilaafka u dhexeeya Jubaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya uu ku sii socdo meeshii ugu xumaa warar lagu kalsoon yahay oo aynu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe uu diiday inuu soo magacaabo xubnaha 4 ah ee maamulka Jubaland uga mid noqonaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya kuwa oo qayb ka ah qodobo dhowr ah oo dhawaan lagu heshiiyey shirarkii ka dhacay magaalada Muqdisho Axmed Madobe ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya uu sheegay in Jubaland aysan qayb ka qaadan doonin doorashada Soomaaliya ilaa iyo gada laga soo saaro ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan sida ay noo sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan xafiiskiisa maamulka Jubaland ayaa diidan inay dhacdo doorasho Soomaaliya ka dhacda ilaa iyo ciidanka dowladda inta ay ku sugan yihiin gobolka Gado ay sheegeen in heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho waxba aysan ka dhaqan gelin sidoo kale wararka aan helnay ayaa sheegaya in xildhibaano ka soo jeeda gobolka Gado isla markaana Axmed Madobe taageersanaa dagaal siyaasadeed oo weyn uu la galay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana Axmed Madobe ay ku dhaliileen qaarkood in uu soo dhiciyey kuraasta xildhibaanada beeshiisa ee uu halgamay halka kuwa kale ee gobolka Gado uusan waqti badan ku bixin laakiin Axmed Madobe ayaa la qirayaa in markii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho uu kala hadlay dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligan sida Jubaland muhiimad gaar ah ugu leedahay inay maamusho 16 kursi oo garbahaaray lagu dooran doono sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe madaxweynaha Jubaland ayaa ka warhelay dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidanka xoogga dalka kadib dhowaan markii uu booqday taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybo ka mid ah gobolka Gado isla markaana qorshuhu uu ahaa in gacanta lagu dhigo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gado oo ah degmada kaliya ee iminka ay ka arimiyaan ciidanka Jubaland marka loo eego tan iyo bishii Maaj oo ciidanka xoogga dalka ee laga qaaday magaalada Muqdisho ay qabsadeen inta badan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Gado dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqanaysaa inay ku fashilantay iskudaygii ahaa inay gacanta ku soo dhigto degmada Ceelwaaq isla markaana gobolkaas intiisa badan gacanta uu galo dowladda federaalka Soomaaliya halka qaybo yar ay uga sugnaanayaan Al-Shabaab lama oga sida xaaladdu ay noqon karto laakiin Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa dib ugu laabtay go'aanadiisii adkaa kuwa oo muujinaya in doorasho aysan ka dhici karin deegaanada Jubaland inta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhagan tahay meelmarinta qodobo dastuuri ah oo lagu heshiiyey intii ay dhacayeen kulamada muhiimka ah ee lagu jaangooniyey siyaasadda dalka gaar ahaan arrimaha doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa hanjabaadii ugu cusleed u diray guud ahaanba odayaasha dhaqanka maamulkiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa kala hadlay arrimo quseeya xaaladda doorashada ee inagu soo food leh kulanka ayaa dhacay 23-kii bishan oo ku beegnayd jimcihii hore waxaana hadda la helay hadal kulul oo isugu jira digniin iyo wargelin oo la siiyey odayaasha Koonfur Galbeed isagoo kulankaas kadibna u soo safray magaalada Muqdisho madaxweyne Lafta Gareen Cabdicasiis Xasan Maxamed madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa odayaasha dhaqanka u sheegay inaysan aqbali doonin Koonfur Galbeed inuu tartan ka galo xildhibaan mucaarad ah waa muhiim inaad la socotaan xaaladda dhabta ah ee dalka Koonfur Galbeed mucaarad waxba uma galo mana rabno inaan soo saarno qof mucaarad ah oo aan faa'iido inoo lahayn xitaa ma rabno
إن أو ترتان صوغالو إسكبدا إن أو غوليستي أيو يري لفت غرين أو لهاد لي قار كمي دا أو دياشا داقنكا آد أيان إذين حشمينيا إي مكيني كرتان قف معارضا حتى هدي أو ويل كينيا هاي هدي آد إسكو دايدان سيدي ميد كمي دا داقنكينا أيو مامول كان قوان إذنكا قادن دونا ليسكا داقنكا قف أو قلما أو نولا شاقين كرا أيان نو كيني دونتان أيو يري سيدو كلي لفت غرين arintan ayaa la yaab ku noqotay guud ahaanba odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed oo kulankaasi haadir ahaa kuwa oo ku tilmaamay inay tahay waxaan loo dul qaadan karin hadalka ka soo yeeray madaxweyne Laftagren way hay markana daawadayaal waxaan idin soo gudbinaynaa xog gaar ah oo ku saabsan qaabka shabaab ay ula macaamisho shakhsiyaadka diida in canshuurtooda ay bixiyaan al shabaab ayaa inta badan canshuur xad dhaaf ka qaada bulshada Soomaaliyeed iyada oo shakhsiyaadka ka madax adeega ama diida canshuurtaasi marsiya ciqaab adag sida dhawaan lagu baahiyay warbixin dheer oo ay soo saartay maadka Hiraal ee daraasadka amniga sameeya shakhsiyaadka diida bixinta canshuuraadka shabaab ayaa gabi ahaanba waxaa lagu qasbaa inay xiraan ganacsigooda ama ay ka baxsadaan dalka iyaga oo bedelaya dhammaan ciwaanadii lagala soo xiriiray si ay u badbaadsadaan naftooda sidoo kale waxay kooxdu ku ciqaabtaa shakhsiyaadka ka hor yimaada bixinta canshuuraadkooda inay ku fuliso qorsho dil toogasha kaasi oo ay ku fuliyaan dagaalyahano daacad waa saraakiisha u qaabilsan ururinta canshuurta isla markaana magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ayaa si toos ah loogu toogtaa dadka ka soo horjeesta in al-shabaab lacagaasi canshuuraadka ay siiyaan marka aad fiiriso mararka qaar waxaa dhacda in al-shabaab ay ku qasabto ganacsatada inay bixiyaan canshuuraadkii sanadka tagay oo aan ganacsigu diiwaan gashaneen kooxda isla markaana kadib dib loo furay ganacsigaasi iyadoo ganacsiyada hadda la diiwaan geliyeena lagu qasbo inay bixiyaan canshuuraadka sanadkan iyo sanadkii ugu dambeeyay sida macadka Hiraal uu qiray inta badan ciqaabta adag ee ka dhalata diidmada bixinta canshuuraadka shabaabka ayaa horseeda in ganacsatadu ay ku qasbanaadaan bixinta lacagahaasi baada iyaga oo u arka in dantooda iyo amnigooda uu ku jiro maadaama dowladda federaalka Soomaaliya amnigooda aysan sugi karin warbixinta ayaa sidoo kale waxay daaha ka rogtay inay jiraan saraakiil ka tirsan dowladda kuwaas oo shabaabka siiya qayb ka mid ah mushaarkooda si aysan kooxda u bartilmaameedsan waxaa ugu dambeyntii lagu sheegay warbixintaasi in kooxda lacagta diiwaangelinta ah ku qaado saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliyana gacantooda ka baxda markaasna ay diiwaangeliyaan boosas dhul ah taasi oo sidoo kale la sheegayo in lacago dheeraada ay ka helaan waxaana la sheegay in dollar kala diiwaangelinayo al-shabaab $1,000 ay ka qaadaan saraakiil ka tirsan dowladda ayaa la ogaaday in shaqaalaha dowladda intooda badan inay al-shabaab lacag dheeraad ah siiyaan si ay naftooda u badbaadsadaan gawaaridooda ayaa si caadi ah magaalada Muqdisho ugu dhex wataan meelaha lagu caweeyo ayay ku sugan yihiin iyaga oo wax shaki ah ka qabin in al-shabaab ay beegsan doonaan waxaana warbixinta macadka Hiraal lagu sheegay in al-shabaab sida dowladda ay u maamusho Muqdisho si ka weyn ay u maamusho lacag dheeraad ahna ay ka soo hesho si joogto ah guud ahaan ganacsatada magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqday in god dheer uu ku riday rajadii Soomaaliland ay ka lahayd 30 sano ee ugu dambeeyay ee traaf buuxa inay yeesho madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay kulan uu yeeshay golaha dhexe ee xisbiga kulmiye ayaa si adag uga hadlay qaabka ay beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga ahba ula tacaamulayaan Soomaaliland oo isku aragtaa jamhuuriyad si iskeeda ugu dhawaaqday madax bannaani balse caalamkana aqoonsi ka haysan madaxweyne Biixi ayaa sheegay in marnaba aysan aqbalayn xukuumaddiisa in beesha caalamka ay taageeradeeda ama mashaariicda kala duwan ee laga hirgelinayo deegaanada Soomaaliland u soo mariyaan dowladda federaalka taasna ay Soomaaliland u aragto mid lagu hoosgeynayo dowladda federaalka Soomaaliya oo maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya ay noqonayso waxaa kale oo uu sheegay Muuse Biixi in Soomaaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya isla markaana loo baahan yahay in beesha caalamka ay kala xaajooda arrimaheeda iyo mashaariicda kala duwan ee muhiimka ah madaxweynaha ayaa ku anjabay inay joojinayaan xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dalalka beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga haddii ay ku kacaan wax wiiqaya qaranimada Soomaaliland arrintan ayaa dad badan oo darsa arrimaha siyaasadda waxa ay ku tilmaameen in Muuse Biixi uu caddeeyay in god dheer uu ku riday rajadii yareed ee ay lahaayeen reer Soomaaliland ayaa ahayd in mar uun la aqoonsado waxaana Soomaaliland weli loo aqoonsan yahay inay tahay meel ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya sidoo kalena waxaa Soomaaliland tallaabadii ay ku
mamnuucday wada shaqeynta hay'adaha qaramada midoobay loo aqoonsaday in meesha aysan dowlad ka jirin oo koox yar oo si iskood ah danahooda uga fikiraya ay gacanta ku hayaan. Fadlan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ahaan idinkugu soo gudbino. Markana Faransiiska, dowladda Faransiiska ayaa u muuqata inay wajahayso caqabadii ugu weyneyd ee cabsi ah tan iyo markii madaxweynaha dalkaasi uu u gafay diinta Islaamka isagoo wax ka sheegay nabigeena Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Weerar ayaa lagu qaaday qunsuliyadda dowladda Faransiiska ay ku leedahay Sacuudiga, hase ahaatee ninkii weerarkaasi fuliyay ayaa gacanta lagu dhigay. Gudaha dalka Faransiiska, laba weerar ayaa ka dhacay maalmo kooban gudahood, iyadoona weerarkii ugu dambeeyay haweeney qoorta looga jaray halka mid kalena lagu dhaawacay kadib goob kaniisada oo weerarkaasi lagu ekeeyey. Dad badan ayaa u arka in cabsida ka taagan dalka Faransiiska ay sii xoogaysatay, waxaana maalmihii ugu dambeeyay aad ugu sii kordhayay meelo badan oo ka mid a dalka Faransiiska mawjado cusub oo la xiriira coronavirus. Guud ahaanba, bulshaweynta Islaamka dunida ayaa aad u cambaareeyay hadallada naceebka ku dhisan ee kasoo yeeray madaxweynaha Faransiiska, iyadoona habaar joogto ah lagu wado madaxweynaha Faransiiska, taasi oo u muuqata in durbadiiba laga dareemayo dalka Faransiiska oo wajahaya caqabado aad u waaweyn iyo cabsi xoogan. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Haga Media waa naga intaa waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena.